waftidanka socotay xisbiga mucaaradka ee wadani ee uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi mudane maxamuud xasan saleeban doob oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka kambeynka xisbigaasi ee gobolka Togdheer mukhtaar gudoomiyaha garabka haweenka la kaxaashi iyo xogayaha qorshaynta heer qaran ee xisbiga wadani muuse raabi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa gaadhay deegaano iyo degmooyin dhinaca hawdka kaga beegan magaalada burce ee xarunta gobolka Togdheer. Deegaanada waftidina ay gaadheen ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa deegaanka naqbarwaaqo, geedihaan iyo balanbaal, waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay sheegeen inay taageersayeen xisbiga mucaaradka ee wadani, iyagoo xukuumadda ugu baaqay in xabsiga laga sii daayo Xandulle Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani. Dadweynaha reer naqbarwaaqo horeynu u ballannay, ballankaynu ballannayna way oofiseen reer geed ahaan, deegaanka geed ahaan rogoteen xisbiga kulmiye oo usoo dhiga rogoteen xisbiga wadani. Markii xisbiga wadani a aragteen inuu yahay xisbi waxqabad ah, madax dhaqameedyadiinnii afduubaayo oo jeelasha sabab la-aan ugu ridaayay, iyo maxaa magaaladani waa magaaladii beeldaashii uu ka soo jeeday, waa magaaladii waxqabadka loo samaynayay ee markii la arkay beeldaashiihu inuu dhaqdhaqaajiyey xanaanadii si looga hortago ama horumarka geedahaan aanay horumar geedahaan u helin. Waxaa loo xidhay inaydaan reer geedahaan oo horumar laydin samaynin. Waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha magaalada geedahaan sida fiican ee sharafta leh noo soo dhaweeyeen, siday u abaabulan yihiin, sida haddina ay ka dhigayo aad mooddo in xisbigu halkan nooga soo horreeyey dhowr sannadood ama saddex sano ama afar sano, waxay idinka muuqatay in xisbigu uu haddina ay ka dhigayo aad idinku matasheen ee aanay matalin wafdiga halkan maraysaa. aan yacni fakerin oo islaa caga jugleynta a u caga jugleysaan baa xusbiga kulmiye wuxuu keenaya, laakiin way uga sii dareen soo maaha. Waxaa i raaca annagu waxaan ahayn marka hore kulmiye, iminka waxaan usoo digarogannay xusbiga wadani, taasoo aanu ku dhacnay waxqabad iyo markii aanu ninkii beeldaatiya ahaa ee xusbiga halkan wakiilka oga ahaa niman kulmiye ah ay xidheen. Hadanoo soota ayaanu leenahay, haddaan odayaashii geedahaan nahay ama aan leenahay hanaloo soo daayo. Maxay dhahay mudane Xamdulle Faarax? Horta waxaan aad ugu faraxsanahay tuulooyinkan aan soo maray inay yihiin tuulooyinkii aan deegaanka u ahaa, tuulooyinkaasoo ah tuulooyin laga xereeyey ama lagala dagaalamay xusbiga kulmiye. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada deegaanka Balanbaal, intaasi kadib waftidan ayaa waqti cadceedaca gaadhay degmooyinka Nasiye iyo Dhoqoshey oo ay kula kulmeen shacab u taagan soo dhaweyntooda, waxaana halkaasi hadal looga soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani. Haddaan nahay degmada Nasiye, waxaan nahay degmo ballaaran kasoo goosanay, waana kasoo gudugudugarhoganay xusbiga kulmiye. Haddii aanu nahay degmada Nasiye, waa degmo cusub, waa degmo yagleela, waxaan xusbiga wadani ka qabsanaya taleebtan ku guulaysatee kulmiye uu nabadgelya baanu leenahay. Aanu gacmaha iyo addimada iyo lugahaba isugu geynaynaa wadani kulmiye. Waanu ogeyn 8 sannadood buu na haystay, waxba looma qaban. Laakiin waxaan idiin sheegayaa degmada Nasiye, dhirbaaxadii kululayd ee aanu kulmiye u geystay, ee aanu kala hornimi, ayay ku timi sharaf laydinkuma siin. Miyaha garabka haweenka Dhoqoshey xisbiga wadani, waxaanu soo dhawaynaynaa 100% oo aan nagu arakaan soo baxo oo dhammaantee degmada iyo wadankaba u soo baxo. Taana waxa weeye qalbiga ka wataagan waan u wadaysanay inaan ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga wadani. Insha allahu bismillaahi kariim waan ku guuraysanaynaa xukunka degmada Dhoqoshey. Dhagaxii la dhigay maalintaan anigu ka tegay weli wuu yaallaa, horumar la-aantii baa weli taalla, iskuulkeedii baa xarmaya, baahideedii baa taagan. Waxaa weeye isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel khayr qaba baynu doonaynaa. Degmada reer Dhoqoshey codkiinii soo wadani uma haysaan, soo wadani uma haysaan, maxib baa kaga amramaysaan. Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.